wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shir wada tashi oo ku aadan dardargelinta howlaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda jamhuuriyadda Soomaaliya. Faahfaahin warka ku saabsan wariyahayaga Cumar Xasan Cali ayaa noo diyaariyay. muddo laba maalmood oo uu soconayo shirkan ayaa ka qaybgalayaasha oo ka kala socda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda federaalka iyo laamaha hay-adda ee dowlad goboleedyada gobolka banaadir iyo hay-adaha amniga waxay diiradda ku saarayaan dardargelinta howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo xoojinta wada shaqaynta xafiisyada heer federaal ee hay-adda iyo kuwa dowlad goboleedyada wasiirka amniga gudaha xukuumadda soomaaliya maxamed abuukar islow shirkan fure ayaa ballan qaaday in ilaa bisha diseembar ee sannadkan wasaaraddu ay golaha wasiirada iyo baarlamaanka ku horgeynayso sharciyada lagama maarmaanka u ah shaqada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxaa noo qorshaysan sharciyo badan inaan geyno golaha wasiirada sharciyadaasna waxaa ka mid ah saddex sharciyo hay-addan laga sugay waa sharciga ugu horeeya sharciga hay-adda sharci labaadna waa sharciga socdaalka ka saddexaadna waa sharciga baasboorka ka wasaarad ahaan waxaa noo qoondeysan in diseembarka madambeys aan geyno sanadkan afar bil iyo baraa ka dhiman marka taas horta waa nalaga fadhiyaa waana gudbina jidahan gudbina ay ka mid tahay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda federaalka gaashaanla sare maxamed aadan jimcaale koofi ayaa xusay inay qorsheynayaan in la ballaariyo adeegyada hay-addu u qabato bulshada sidii hore loo sheegana uu ahaa shirkani shirkii saddex bilaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu ay qaban jirtay ujeedkiisuna ay tahay in la hagaajiyo wada shaqaynta xabsida hay-adda marka hore sidoo kaleeto in la hagaajiyo wada shaqaynta hay-adaha kale ay la leedahay hay-addani iyo in horumarin lagu sameeyo shaqada hay-adda la isku xiro la dhegaysto cabashooyinka iyo dhaliilaha iyo talooyinka ka imaanaya bulshada rayidka ah maadaama hay-addanu ay mas-uul ka tahay adeeg muhiima oo dadku ay leeyihiin maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha dancadda ee magaalada muqdisho jenaraal cabdi ashkir iyo taliyaha booliska gobolka banaadir jenaraal axmed xasan maalin ayaa hoggaanka hay-adda socdaalka ee jinsiyadda ku bogaadiyay isbeddelka dhinaca shaqada ay la yimaadeen hay-ad ama xafiis dowladeed oo leh shir saddex biloodla ah oo ku sheegayo waxa u qabsoomay iyo waxa ay rabaan inay qabtaan saddexda bilood oo soo socota oo haddana iskajuwal leh saddexda bilood markay dhammaato haddana shirkii baa la qabanayaa waa arrin heer saraawey waa dad leh oranaya maxaa noo qabsoomay maxaa noo dhiman waa sida la rabo weeyo iskajuwalka ilaashanaya maxaa noo qabsoomay xaggee wax noo marayaan saddexdii bilood oo lasoo dhaaftay seebaan yeelay aada iyo aada baan ugu boorinaya arrintaas hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo ciidanka booliiska hal hay-ad ama hal wasaarad baa laga xukumaa waxa aan ku leenahay waajibaadka ay nagu leeyihiin inaan kula shaqeyno hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalkana waa wax cad annaga waxa weeye inaan la shaqeyno si hagaar la'aan inaan kula shaqeyno hoggaanka hay-adda socdaalka ee jinsiyadda soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa horumarinta howlaha hay-adda iyo sidii dib loogu aqoonsan lahaa baasaboorka soomaaliga oo burburkii dowladdii dhexe kadib dalal badan ay aqoonsiga kala laabteen cumar xasan cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho.